iyada maanta magaalada Hargeysa laga daafuray arwasanadeedkii 10aad ee ganacsiga Somaliland ayaa waxa si weyn arwadaasi uga dhex muuqatay shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Somaliland waxayna halkaasii ay macaamiisheeda ugu ballan qaaday qiimo dhimis ballaadhan oo ay sameysay waxaana qiimo dhimistaasi faahfaahin ka bixiyay Sacad Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group waxaana hadaladiisi ka mid ahaa waxa sharaf noo ah inaannu sanadkii 10aad si joogta uga qayb qaadanayno carwada ganacsiga Somaliland runtii waxaan halkan ku soo bandhignay maanta adeegyo Dahabshiil Group ah qaarna ay cusub yihiin kuwana ay yihiin kuwii hore oo degdegsiimo iyo fudaydin badan aan ku samaynay waxaan maanta halkan ku soo bandhignay adeegyada Dahabshiil oo akoonnada free loogu furayo macaamiisha muddada ay carwadu soconayso waxaan u sheegay inay ka faa'iideystaan dhammaan macaamiisha Dahabshiil sidoo kale waxaan halkan ku furaynaa mastercardkii oo on spot aad ku qaadanayso Dahabshiil Bank oo isagana qiimihiisii hore lagu furi jiray 50% aan ka daynay marka halkan waxaad ka helaysaa mastercardkii oo 50% lagaaga daayay sidoo kale akoonnadii Dahabshiil oo iyagana free lagugu furayo waxaa sidaa halkan Dahabshiil Group ahaan sidoo kale aan ku soo bandhignay adeega microdahab oo isaguna investment uu qofku ku qaadan karayo ganacsatada yaryar gaar ahaan ay ka heli karayaan carwada dhexdeeda muddo 4 saacadoodana aad ku helaysaa insha Allah investmentka sidoo kale waxaan ku soo bandhignay halkan Dahabshiil Motors oo ka mid ah iyaduna Dahabshiil Group ay ku soo kordheen allahumma salli ala maxamed Toyota ay ka mid tahay brandska cusub ee shirkadda ku soo biiray gawaadhi cusub oo Hyundai ah oo iyaguna 0 km ayaguna muxuu ahaayaan carwada ku soo bandhignay waxaan sidoo kale ku soo bandhignay Dahabshiil Real Estate oo iyaduna halkan dhowaan insha Allah laga bilaabi doono dhismayaal aad u bilicsan oo la jaan qaadaya dhismayaasha caalamka insha Allah ayaduna halkan ku soo bandhignay waxaan sidoo kale ku soo bandhignay adeegyada Somtel oo ay ka mid yihiin adeega Diamond iyo adeega Multisim oo iyaguna cusub waxaan sidoo kale ku soo bandhignay adeega Dahabshiil ABI ama eDahab ABI adeega ABI oo u sahlay adeega ABI oo u sahlay ganacsatada inay platformkooda online-ka ku xidhaan adeega eDahab marka muddada uu carwadu socoto waxa la laga faa'iideysto ganacsatada online-ka ka faa'iideystaan ka Dahabshiil Group ahaan waxaan macaamiisha ugu bishaareynaa in dhammaan adeegyadaasi ay ka faa'iideystaan intay carwadu socoto iyadoonu u ballan qaadano insha Allah inaanu degdegsiimo iyo hufnaan insha Allah muddada carwadu socoto loogu adeegi doono oo sidaad ugu barantay Dahabshiil Group intaas ku soo koobaya dhammaantood maasantiin asalaamu calaykum Cabdiqaadir Maxamed Xasan Aerial TV Hargeysa